waalidiintu wayna soo wacaan maalin kasta. Waxay yidhahdaan ilmo khamiis iyo jimco aan hayn kari weynay. Haddee Maarso iyo Abriil iyo May waa hay kari weynay ilmihii, oo mid way ka cabayanayaan, waxay leeyihiin waxbarashadii ilmihii waa ka sii fogaanayaan. Ilmihii banooni iyo dhaqan kale xaafada naga barnaayaan, dhaqan xumo kale waa barnaayaan. Ilmihii waalidiinta ma hayn karaan, macallinkiina shaqala'aan bannaanka kuma hayn karto. Waxaan codsanaynaa iskuulaadka waa la xakamayn karaa, cudurka Ilaahay waa naga waday ama waa naga yareeyey. Dee waxaa la joogaa xilligii iskuulaadka la furi lahaa. Waxbarashadu waa mid faa'iido weyn ay ku qabaan bulshada qaybahooda kala duwan, oo aqoon la'aan waa iftiin la'aan, maadaama dadku hadda ay yihiin kuwa aaminsan cudurkii safmarka ahaa inuu dhammaaday. Haddana kiisas horle ayaa soo baxa waqtiba waqtiga ka dambeeya. Bulshadu waa kuwa hadda si caadi isku dhex qaadaya habeen iyo maalinna shaqaysta, hase yeeshee weli xayiraad lagama qaadin goobihii waxbarashada. aan qeexno ama qeexitaanka khilaafadii cuhmaaniyiinta, balse macalimiinta dalka wax ka dhiga ayaa sheegaya in iskuulladu ay yihiin meesha keliya ee la xakameyn karo. Iskuulaadku inay yihiin meelsha keliya oo la xakameyn karo oo nidaam iyo maamul uu ka jiro. Marka haddii magaaladii weyneedba isku furantay iyadoo aan la isku furin oo derbigii Baarliin la jabiyey, maxaa diidaya iskuulaadka ina loo furo? Waa kuwan fasaladii aan hal arday fadhin oo kursidu ay yihiin kuwa wada faaruq ah. Ardaydu waxa ay noqotay in waxbarashadu ay ka caajisaan, iyagoo lagu amray inay guryahooda aadaan inta cudurkan xakamayntiisa lagu guda jiro. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir, agaasimaha dugsiga Hoyga Xamar, dowladda waxa uu ka dalbaday inay garab ku siiyaan qalabkii looga hortegi lahaa cudurkan safmarka, dibna loo furo goobaha waxbarashada. Haddii dowladdu garab nagu siiso agabka lagaga hortago sida maaska, kuwan gacmaha la gashado, maxaa la yidhaahday gacmo dhaqaalka, oo iskuulka lasoo dhigay qalabkaas, macallimiintu waa tilmaamayaal waaye. In dowladdu arrintaas ay ku baraarugto, iskuulaadkana loo furo, saasaan tala ku soo jeedin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay jebisay sharcigii dalkan ay ugu soo rogtay bandowga ahayd in lagu xakameynayo cudurka safmarka ee COVID-19. Muqdisho, shalay shacabku waxay ku qabsadeen banaanbax nabdoon oo ay dowladdu ku taageerayeen. Haddana ma muuqan foojignaan la xiriirta in cudurkaasi ay kaga taxadirayaan, walow mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo qudhooda la arkayay in aysan wadan waxyaabihii ka hortag ahaa ee loogu talagalay cudurka safmarka ee COVID-19. Waalidiinta ayaa caqabad weyn u arka in waqtigan weli iskuulladu ay gaab ku jiraan ama xiran yihiin, taasoo ay ku micneeyeen in ilmahoodii ay ku jiraan khataro la xiriira waxbarashadiiba in ay sii ilaawaan, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cali Sheekh Cabdi, kana mid ah waalidiinta ku nool Muqdisho. Aabo, xaggee shan saac ah habeennimo ka timid? Waxaan banooniyan dheelay. Aabo, xilligan xaggee ka timid? Xeebta liidaan aaday. Haddee ilmihii cadaadis laguma hayn karo meel wanaagsan, markaa meelahaas wanaagsan ay awl ku sii jeedeen, in la furo aad baan u danayn lahayn. Cadnaan Cumar Maxamed, oo ah arday Soomaaliyeed, waxa uu dalbanayaa in dib loo furo goobihii ay wax ku baranayeen. Wallaahi saameyn aad iyo aad u xoogan waay, waa dareemi kartaa markii casharo ay ku dhaafayaan ama haddana waqti qariiba oo aan nahay dugsiga sare waxbarashadii sii lumayso, ama haddii wax la isugu celinaya qof walba uu joogo guryihiisa. Waxaa codsan lahayn in waxbarashadeen noona sii fasaxo. Fadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta Shabeelle, magaalada caasimada ah Muqdisho.